waxaan baa xusid mudan oo aad halkan rabay inaan ka xuso madaxweynuhu oo hadalka oo carabka ku adkeeyay in markasta oo dhibaato dhacdo qaranka iyo shacabiga moogta jamhuuriyadda Soomaaliland inay isku tashadaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan halka ay uga gacan haadin lahaayeen kaalmo dibadeed. Magacaygu waa Xildhibaan Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi, golaha wakiilada. Runtii maanta waxaynu goobjoog u ahayn oo labada gole oo golaha baarlamaanka la isku yiraahdo maanta hor yimiday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hor jeediyey khudba sanadeedkii maxay ahayday khudbaddii sanadka ee dastuurku maxay ahayday uu siiyey. Runtii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad wacan oo waafiya oo dhinacyo badan taabanaysay, salkana ku haysaa xaqiiqooyin fara badan oo maxay ahayday arrimaha ka jira maxay ahayday dalka. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida wacan ee aadka moogtahay u durugsanee ugu soo diyey moogtahay madaxweynuhu maxay ugu hadlay xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda dibadda, arrimaha kale ee bulshada sida dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa waaheen iyo abaarihii iyo duufaantii 2018 sagar siduu ugu dheeraaday. Waxaan baa xusid mudan oo aad halkan rabay inaan ka xuso madaxweynuhu oo hadalka oo carabka ku adkeeyey in markasta oo dhibaato dhacdo qaranka iyo shacabiga moogta jamhuuriyadda Soomaaliland inay isku tashadaan oo iyagu ay wax wada qabsadaan halka ay uga gacan haadin lahaayeen kaalmo dibadeed iyo caawimo dibadeed, in marka koowaad ama tallaabada koowaad in uu ku booriyo marka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu inay iyagu isku tashadaan, iyagu wax wada qabsadaan, wixii kaalmo ah iyo wixii caawimaada ee dal iyo dibadba ka imanayana lama diidayo. Laakiin tallaabada koowaad waxa weeye inaynu horta qaran ahaan inagu inaynu wax istari karno, inaynu is aamino oo taa maxay ahayd laabta loo sii daayo. Aad baan ugu bogaadinayaa qodobka madaxweynuhu inuu aad ugu carabka ugu adkeeyey, waana muhiim. Khudbadda madaxweynuhu siyaasi maaha, waa khudbad sharci weeye, khudbad sharci oo dastuurku u ogolaaday ama dastuurku siiyey weeye. Sidaa daraaddeed aad baan ugu bogaadinayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dad way ka dhul sugayeen khudbaddaas madaxweynuhu. Waana runtii waxaan odhan karaa anigu waxay ahayd intii aan dhageysanayay amba intii moogta aan goobjooga ka ahaa khudbad salka ku haysa xaqiiqooyin badan iyo arrimaha badan iyo baahiyo badan oo bulshadu qabto iyo warbixino badan oo markaa maxay ahayd loo baahi qabay salka ku haysa bay ahayd oo ku qotonta ummaduna kulley aad bay u dhul sugaysay. Markaa ugu dambeyn waan bogaadinayaa guud ahaan maxay ahayd khudbadda madaxweynaha sidaa faahfaahsan ee qotada dheer uu shacabka ula wadaagay. Kulley innagana kulley golayaasha de waxayna saaran waxa weeye mas-uuliyad qaran bayna saaran mar waliba dalkani haddii isku tashi uu waayo dee xagaldaac badan baa dhacaya. Sidaa daraaddeed anugu waxaan mar waliba ag taaganahay ama barbar joogaa ama codkayga aan ku darayaa in mar waliba midnimada, qarannimada, wadajirka, wadatashiga iyo walaalnimada aynu ku caanamaalay 30 sano maxay aynu moogtahay Soomaaliland jirtay aynu kusoo caanamaalay in la sii adkeeyo, inaanan la furfurin mar kastana dadkeena bulshada ah haddii ay yihiin shacabka reer Soomaaliland inaynu mar waliba dhibaatooyinku ay badan yihiin, abaaraha hadda dalka ka jira, inkastoo raxmaddii Ilaahay ay dhulka ayna wada gaadhin, haddana abaarihii weli way sii jiraan. Ilaahay isku tashi iyo Ilaahay oon barano baynu abaarahana kaga bixi karnaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Mar waliba waxaan anugu aad u barbar taaganahay mar waliba in la isku tashado oo inagu gudaheenna aynu wax maxay aynu isku tashanay aan barbar taaganahay.